كدب دقال كي قراراي نحمري ماليشيا بلاد كاكسو ودا جيدا قبل كاقل قدود كلانا دقا مقالو ينكا عداد يسيدو كلا عابدواق مريحان يسيدو كلا سليمان عاوا يوسو قاري او سم اسكيسا يو دقال كاسي اسيقا استاقي ورأي الظاهر محل هذا عمر ليري واري ذلك ستين عمر ليري ورأي أنا أبو دي ودي مانتي وا لما ده لقوط على كتب بعد ما حارتي دولة حنت على دي تشيرسيون يوني بعد كل بلسة ينا وحا مغلس يا وصني مانتي وحي افتضع كده كوليني أو يدام مدوبي سياد يا هذا سياد يا هذا رقوا واحد هذا سنة لا كده على ما كره هرين هيد واحد هذا سنة سوا واحد هذا سنة هلا كده على ما كره هرين ما كره ما كره سوا تدعيسه وتدعيسه ومغلسة ومغلسة وحيير يهور في الرصاصة رد باكو عباد يستيوا صدر معاني قارنا وقيلة يادي اهي اهي نغمقص هذا واحد قصوا لنا هاي يا تشيرو شيء تانطق كبعدين عبد الواقع كلا هذا ان شاء الله دمي عبد الواقع شرحنا وعودنا وعليه بشا مريحان وماشي عندك اما الدولة دو يارت اما ديك لك لو يارت ارت وين لا تشوف والله ما حكو قاضني قالوا لي يا رجل قوه وينين كعبة تطوات كلو حد انا ما حكو سيقولنا شي دخرة وين تشيرو ايام كو سيقولنا هاي شيطان دقيقة كبعدي ان شاء الله وحي لتا شيطان دقيقة كبعدي انا كسي عبين ان شاء الله قال لي alaabta iyo qaadka iyo wuxuu bayili doono gooweynana wax jecel la caawinaa gooy insha allah bil fariid mariixan hadii dadku maqayay hadii dadku maqnaynba iyo dawladba waa u yeeran karto yarana waa waxna qaadi kara labaad barba xanaan dib dagaalkii qaraaray ee dhexmaray maleeshiya beledka ka soo wada jeeda gobolka galgaduud kalana dega magaalooyinka cadaado iyo sidoo kale caabudwaaq ee mariixan iyo sidoo kale saleeman caawa yuu soo gaaray oo sim iskiisa ayuu dagaalkaasi isaga istaagay waxaana ka dhashay dhaawac aad u fara badan iyo dhimasho xogta oo faahfaahsanayaan rabaa muuqaalkan in la kugula wadaago allaale faarax yaamayaanahay fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid sheerna dhahdid muuqaalada halkani aan ku soo bandhigno aynu ku soconno sida aad la socotaanba duhurnimadii maanta waxaa halka loo yaqaana bali sanyoole ka qarxay dagaal aad u qaraar kaas oo u dhexeeyey laba maleeshiya beled oo lagu kala magacaabo mareexaan iyo sidoo kale beesha saleemaan waxaa la soo wariyey dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaare aad u fara badan oo dhinacyada soo kala gaaray kaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhimashada ayaa gaartay 8 ruux halka dhaawacuna uu marayo 25 ruux waxaana loo kala qaaday dhimashadii iyo dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay magaalooyinka cadaado iyo sidoo kale magaalada caabudwaaq ee gobolka galgaduud oo maleeshiyaadkani dirirtu ka dhaxayso ay ka soo wada jeedaan dad goobta ku sugan oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in dagaalkan si iskiisa uu istaagay maqribnimadii caawa kadib markii dhinacyadu waxay u jeedi waayeen waxayna intaasi ii raaciyeen in xaaladda deegaanku ay aad u kacsan tahay isla markaana ay suurtagal tahay in dagaalku biri halkiisa ka sii socdo haddii aysan jirin cid si gooni arrintan ugu soo baxda labadan maleeshiya beled in muddo ah ay isdiranayeen oo dagaalkoodu soo jireen ayuu yahay oo dabcan toddobaadkiiba lasoo dhaafay dabayaaqadiisiiba sidan si lamid a ayay dagaal maleeshiyaadkan isla deegaankan uu ka qarxay kaasoo ka dhashay dhaawac aad u daran oo qaarkood loo qaaday magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya dhaawacaas waxa uu gaarayay 20 ruux halka dhimashaduna ay gaaraysay 10 ruux wadajir toddobaad ama isla toddobaadkan gudihiisa waxaa dabcan dhimashada guud ee labadii dagaal ee halkaasi ka dhashay ay gaaraysaa ilaa iyo 18 ruux halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo 45 ruux waa mid ka mid ah dagaalada aadka u culus ee labadan maleeshiya beled ku dhexmara gobolka galgaduud dagaalkii maanta ka dhexmaray maadaama tignikada dagaalka oo daraad waa socday kala waa socday maanta waa socday tirasoof rasmiga uunin laga soo tuurin bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah wasalam illah wasalaatu illah ala rasuuli sala allahu alayhi wasalam mudane ma ahayn maanta keliya saddex beri waa socotay
maantana aad buu u kululaaday qalab iyo tignika la socday awalna hubu haysteen haddana waa lagu kordhay mid walba markuu wax walow adeegsanaya waa tahay tiro guud ma ii sheegi kartaa khasaarihii ka dhashay dagaalkii maanta maya tiro koob male barke waa isku maqribsaday daraad waa socday kale waa socday maanta waa socday tiro koob rasmiga uu naga soo tuurin guriyaasha caawimaad iyo waxaan xiganayay cadaado ayagoona tiro koob rasmiga ma hayaan weli waa tahay soo wax lagu xumaado ma ahan in hubkii tuubi laga bilaqaystay in dagaalku istimaal إنا لله وإنا إليه راجعون وهو حلق حماده وهو حاد وهو حماده وما نداري سبقل سيبه بقل دقال دقال قبيلين وما نتصدر يسد حسنة بعد سؤال نقضى هو حسبون هذا وهو نفي لما البكو قشاروبان وحاد وهو حماده وهي واتاي وحوا وانا إيو نضاقية الوجوه جلي علادة المجرتة والله ما انت وحاك لدح جلي إذا ما قال مجد لكن كمل جوبسن كمل جوبسن وكل مجد إن لقى حوود بليل مجد إن قابت اللي غير إنسان جنين ما الحب لكس عطنا وحبت خلص ليسوا أدي سنة يو قلت النوعي ليس خلص كان الجديد تسوا عدي بلندا واتهاي إن عدعيدة وقبل كقل قدود يو مدود محاد دقال هذا كبير دي قال بلدان محين قبل كسوا waxaan leeyahay waxa ku soo celinaya horriin bari naga xigta koob laba teknoolojin caawib ah oo sidan jirsaday oo maalinba meel ka dhacay iyo awooddan hadda la isbiday oo ugu gacanta galay taasan leeyahay waaba dareemaysaa oo meelo colaado ka dhaxayso sida cagaado sida xilaale meelahaas inuu xukumo oo gobol noqdo oo ay ku degmooyin yihiin aada muuqata waa dareemayaa kala geyn bulshada guud in ay tahay markee meel olaado kaala dhexayso ma xukumi kartaa haddaad gobol tahay iyo haddaad i tahay waa tahay maxaad ku baaqaysaa oo u jeedinaysaa dhinacyo dagaalamay bismillaahi raxmaani raxiim bismillaahi raxmaani raxiim waxaan u jeedinayaa dagaalada qabaa'ilka ee soo noqnoqday kolley waa farriin guud oo meel ka socota ilaahay ummadda nabigii maxamed aa ku salliya alla iyo rasuul ummadda joojiya xabadda deegaanka ka joojiya bulshada baraka eeda ka joojiya ilaahay horti ku joojiya xalli walcabdiguna qaybo ka qaato inkasta oo maqalku hadda yar yahay haddana ha ka daalinaan ku baaqayaa